شركه دابعاده عصريه هي ضيح جد اي حرون وين او لو قبن دونا ادهيده اي بخصه ساكه كفرتي مغالده بربرا اي حرونتا غوبل كساحل حرونتن او دابعي دونتا نوع كسته او كميدا ادهيده لو باهن يحي ايا فرتانكيده وها كسو قيب غلي مسؤولين اي كميد يهن غدوميها غوبل كساحل دكتور احمد محمد حاشي غدوميه كخغينكا غولها ديغانكه دغمده بربرا غنحسنتو علماء الدين دلنيرو اي هوين وغورينا ادهيده عصريه هي بخين دونتا شركتني دابعاده اي ضيح جد ايا waxaa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha shirkadaasi Cabdiraxmaan Roble Hussein oo sheegay inay bixin doonaan adeeg kasta oo looga baahan yahay lana xiiro daabacadaha kala duwan sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyuhu in xaruntan berbera ay ka shaqaaleysiyeen konton dhalinyaro ah yahjad furtaankeedii ugu horeeyay waxaanu ka aasaasnay anako ah een xumleysiini maalkood iyo hantidoodiba galiyay een 2019kii magaalada Burco maanta halkan waxaanu runtii aanayadana kufrayna qaybti weyneed ee labaad magaalada Berbera ee ahmeedaanu Berbera u siinay runtii waxaad moodaa ganacsadeena laftarkeedu qaybahan waliba digital printing ku ama surface ka la qabtaa inaynu gobolada kale awood u saarno laakiin taag magaaladani magaalada hadaarada ee ganacsiga tee Berbera ku soo dhaweynaynaa inagu soo dhaweynayaan oo aanu keenay surface ballaaran oo qaybo badan kala duwan runtii aanu maanta ugu tala galay in halkaan aanu ugu furtaan idinkuna aan noogu barisan ducada noogu barisan annakuna aan maal gelinay runtii dayax jad markaa laga hadlayo waxa ka shaqeeya oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad gaaraya konton qof waxaanu halkan ku baasoo bandhigaynaa surface dhammaystiran print digital iyo stationery dhammaystiran oo dhammaanba xarunta ay ku leedahay Berbera iyo Burcaba discount bisha koowaad ilaa afraad 300% ayaan bulshada Soomaaliland aleenahay waxaan idin soo noqday qiimo dhimis ballaaran sidoo kale waxa iyaguna xaflada furitaanka ka hadlay soo dhaweeyay shirkadan dayax jad ganacsato culimaawdiin wax garad iyo dhalinyaro iyagoona balan qaaday inay ka adeegan doonaan xaflada furitaanka ee dayax jad marka dhamaan bulshooyinka reer Berbera waxaan faraya inay si wanaagsan u soo dhaweeyaan shirkadan cusub oo runtii anagu aanu tijaabinay production-keeda iyo quality-geeda shirkada dayax jad oo gobolka saaxil gaar ahaan degmada Berbera ku soo kordhisay arin aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa weynaha gobolka saaxil waxaan leeyahay shirkadan waa shirkad ruuhaanti casri ah marka shirkadan lagu soo hirto anaguna aanu soo dhaweynaa furitaanka shirkada cusub ee daawacaada ee dayax jad aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa oo u baarigaynaa insha Allah waxaan ka mid noqon doonaa shirkadaha xiriirka weyn la sameeya haddii Allah awood la ka dhigo hantida oo geliyeena waan ku aambalinaynaa waxaan kaloo ku aambalinaynaa shaqaaluhu wuxuu sameeyay ganacsiga halkan laga furay ama shirkada dayax jad waxay soo martay ama waxay buuxisay shuruudihii ee wasaaradda ganacsiga haddii noqoto laysansigii iyo dhammaan wixii kale adeegay looga baahnaa ugu dambeyntii waxaa xaflada furitaanka shirkada dayax jad xarunteeda Berbera soo xidhay xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo gudoomiyaha gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi iyagoona gacmo furan ku soo dhaweeyay shirkadani daabacaada casriga ah ee dayax jad isla markaana siiyay dardaaran la xidhiidha macaamilka bulshada Berbera waa ganacsi cusub oo ku soo kordhay gobolkeena iyo degmadeena waxay u adeegi doontaa ama ay dabooli doontaa baahiyihii daabacadeed ee kala duwanaa ee bulshadu u qabtay baahida u qabtay waxaan rajaynayaa oo aan ka filayaa in ay jabin doonaan oo qiimo jaban ay ugu daabici doonaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryayaa inuu u barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u barakeeyo oo ay shirkad taaba gasho noqoto inaanu ka soo qayb galno xafladan lagu daahfurayo xafiiska cusub ee shirkadda daabacaad ee dayax jad ay ku soo kordhisay magaalada Berbera oo runtii loo aad looga baahnaa waxaan u mahadcelinayaa cidda soo gaarsiisay halkan ganacsigan qiimaha leh ee in la soo ballaariyo oo la soo bilaabo halkaa keentay ganacsigan maanta halkan aynu xadhigga kaga jareyno ee dayax jad oo runtii waxa weeyaan sida aad la socotaanba magaaladeena imika horumarkeedu uu kordhayaa Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell
macmiil moogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda Somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus